liban ahmed ali haybe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ayaa waxa uu maanta kormeerin dhaydhayda ku soo maray wadada isku xiri doonta xaafadaha macalin haaruun iyo sidoo kale degmada ibraahim koodboor xildhibaanka oo ay weheriyaan qaar ka mid a waxaha arrimaha bulshada ee degmooyinkaasi ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxa uga horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kormeerkiisani ku wehelinayay iyagoona xildhibaanka iyo sidoo kale dowladda hoosaba ugu mahadnaqay sida ay uga shaqaynayaan bilicda iyo wadooyinka caasimadda hargeysa intii ka shaqeysay annagoo ah dadweynihii xaafadda idala ciddii ka shaqeysay hawshan oo u mahad celinaynaa gaar ahaan xildhibaan axmed ali haybe oo berigii aanu wadada 3 kilomitira ee xabaalaha qabata aanu ka shaqeynaynana si fiican noogala shaqeeyey aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa qolyahan leerka oo shalay ugu dambeysay aanu tagnay xafiiskooda sida xukeyuhu sheegay oo aanu usoo sheegnay inu ku wargelinay birahani inay ka dhex taageen wadada iyadana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan birahan ha looga jaro wadada si hawshii ay u fusho waana ku mahadsantiin hore magacaygo ah ruun abxasan xujaale ahayna guddoomiyaha xaafadda wadadu ka socota ee cali rooble waxaan soo dhaweynayaa oon aada iyo aada u soo dhaweynayaa salaan aada iyo aada u fara badanna u dirayaa guddoomiyaha maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xildhibaanka xaafadda ka wakiilka ah ee axmed cali haybe aada iyo aada ayaanu u salaamaynaa una soo dhaweynaynaa ayaa fulinta dowladda hoose iyo weliba xildhibaanka degmada xildhibaan axmed cali haybe oo runtii mudnaanta koobaad aan siino iyo sida fiican uu uga qayb qaatay axmed cali haybe wadada banaynteeda wadada kasoo bilaabmaysa wadada weyn ee halbowla ah iyadoo xagga waqooyi uga kacaysa hudheelka xamdi 6 kilomitir oo runtii wadada marka la eego gawaadhidu markay marayaan ay cidhiidhi ku ahayd buur bay ahayd raf bay ahayd dhir badan baa ku taalay biraha ku yaalay runtii mudnaanta koobaad waxaan siilayaa xildhibaanka degmada oo runtii aada iyo aada uga howlgalay waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadyoogii kale ee ka qayb qaatay sida kartida le uga qayb qaatay diraya maamulada degmooyinka kale ama guddiyadu inay arrinta ay iska kaashadaan oo sidan oo kale isugu kaashadaan run ahaantii way jiraan tabashooyin badan laakiin wax walba waxaa lagu dhameeyaa fadhiyo wadahadal media aynu xusu marino ama waqtigan aan xaadirka ahayn ama anfacayo ama dadka arrinta ay ka godaa waa guddiyada xaafadda gudiyada xaafadda wixii tabashay 10 inay soo gudbiyaan oo maamulada degmooyinka ka dhisan la soo xiriiraan ugu dambeyntiina xildhibaan cali haybe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay waaxdan macalin haaruun halkan aanu taagannahay waa waddo gacanta lagu hayo dhaqaalaheediina aanu hayno waddadaasi waxay kasoo baxaysaa hudheelka uu leeyahay inaftiinle ee xamdi ayay wadadaa weynee obucda magaalada marte kaga soo baydhaysaa waxaanay ku dhici doontaa xaafadda amaba qeybta ka mid a macalin haaruun ee la yidhaahdo haybe axmed oo ku magac dheeraa haybe lambad halkaasoo ay kaga dhici doonto 150 wadada waxaa iska kaashaday shacbi weynahan ku nool waaxda macalin haaruun iyo dowladda hoose sidii muddaba lagu waday waddo horena ay ku dhammaatay oo macalin haaruuna oo ku dhacdaa hodan hilis oo 1 kilomitir iyo bar ahayd tanna waa waddadii labaad dherarkeeduna uu noqonayo 6 kilomitir 40% waxa bixiyey dadweynahan ku nool waaxdan macalin haaruun 60% kalena waxaa sidii ay ahaan jirtay ku dheeli jiray dowladda hoose ee magaaladan Hargeysa. Xariir Maxamed Koosaar Star TV Hargeysa.